munaasibadan way soo qaban qaabisay hay'adda diyaar garowga afoonkii keydka raashinka qaranku ayaa ahayd xuska maalinta caalamiga ah ee la tacaalida iyo yareynta khatarta aafada waxaana halku dhiga sanadkani u ahaa xogtag digniin bixinta aafada oo bulshada wada gaadha waxaana xaflad ballaaran oo loo qabtay kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada taliyaha ciidanka dabdamiska barasaabka gobolka maroodije mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adda diyaar garowga afoonka ee keydka raashinka qaranka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda narfool ugu horeyn waxaa munaasibadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda diyaar garowga afoonka ee keydka raashinka qaranka mudane faysal cali sheekh maxamed waxaana uu ka warramay xuska maalinta caalamiga ah ee aafada waynu ognahay runtii dhibaatooyinkani saameyn badan bay nolosheena runtii ay ku leeyihiin waqtiyo dheer baa runtii laga fikirayay in si isku mida caalamku uu wajaho qaabka dhibaatooyinkaasi dhacaya oo ay ka mid yihiin dhulgariirada oo ay ka mid yihiin duufaanada oo ay ka mid yihiin abaarahan joogtada noqday oo ay ka mid yihiin daadadkan joogtada ah iyo dababka oo iyaguna saameyn weyn runtii dunida iyo dalkeennaba runtii ku leh marka guud ahaan marka aad eegto sabta gaara may ahaan jirin waqtiyadii hore laakiin maanta dunidii way usoo jeesatay oo waxay noqotay sabta fakaltiyada jaamacadaha lagu barto ka mida qisaastaku inuu qayb weyn runtii uu ka yahay oo haddii aan u diyaargarow adkaysi iyo u diyaargarow iyo recovery haddii aan intiiba la samaynin runtii dhibaato weyn ummadda nolosheeda runtii u geysanaya innaga qaran ahaan runtii mid baynu khibrad u lahayno waa dhinaca abaaraha oo inta diiwaangasho runtii abaaro aada iyo aada u fara badan baa jiray dalkeenna ilaa waqtigii ingiriiskii hudad iyo dunyaba runtii waxyeelay laakiin waqtiyadu waxay ku kala duwanaayeen dadkuna way ka koobnaayeen xilliyada maanta ay tirada dadku ay tahay cimiladan isbedeshayna way ka waxaa laga yaabaa 10 sano ama ka badan in mararka qaar abaaraha oo kale oynu khibrad u leenahay inay u dhexan jirtay laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaynaan food dabadda ka qaadin oo maalin walba aynu ka hadlayno abaar iyo dhibaato aynu ka hadlayno iyo isuguur iyo biyo la-aan iyo cunno la-aan iyo dadkeenni oo runtii miyi iyo magaaloba runtii labadaba ay saamaynayso marka abaaro fara badan baa runtii dalkeenna ka dhacay duufaano aynaan khibrad u lahayn baa ka dhacay oo afar duufaan ba 4 sannadood ee u dambeeyey runtii ayaa ka dhacay oo ay ka mid ahayd tii sagar ee xeebaha waqooyiga ka dhacday oo dadna uu ku dhintay xoolo fara badanna ay ku dhinteen wadooyin iskuullo haddii ilaahay midankeeda kuu leeyahay mch meelo fara badanna dhibaato ay naga soo gaadhay waxaa ku xigay tumba waan la yidhaahdo ay u bixiyeen waxaa ku xigay kayaar gaanti baa ku xigta 21-kii ahayd oo iyaduna xoolo iyo gobolka sanaag xeebihiisa runtii waxyeelo ku geysatay abaaruhuna de waynu ka warqabnaayo iminka 2 sannadood ee u dambeeyey kolka kuwii hore oo dhan laga tago roobabka aynu helay aada bay u xadidan yihiin shukri xaaji ismaaciil baandare wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa iyaduna dhankeeda ka warantay dhibaatooyinka keena abaaraha iyo xaalufka nabaadguurka sidaynu u ognahay cimiladii way isbedeshay cimiladii way isbedeshay hadday isbedeshayna maanta aafooyinkaa dhacaya sabab bay tahay aafooyinkaa isbedelaya hadday sabab u tahayna marka laleeyay cimiladii way isbedeshay cimiladu salka waxay ku haysaa deegaanka cimiladaa isbedeshay salka waxay ku haysaa deegaankeeda deegaankuna waa kaynu munaafacaadsanayna inagu somaliland khayraad aad iyo aad qiimo ule baynu leenahay daldihin baynu ayaynu nahay khayraadkeenu waan ku celceliyaaye bad iyo ber iyo buur iyo bannaanba way yaallaa khayraadkeenu tii ugu dambaysay imika waxay ahayd taa shidaalka maalintii dhaweyto aynu gidigeen kusoo wada naxnay ayay ahay haddaba inagoo khayraadka ilaahay la siiyey saynu ilaashanaynaa ayaa meesha taalla sidaynu ilaashanayna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaar garowga afoonka ee keydka raashinka qaranka faysal jaamac xirsi xawti ayaa ka warramay dadaalada xukuumaddu ay ku bixiso wacyigelinta iyo ka jawaabidda khataraha afoonka ee dhaca maanta
afuunka waxay la socdaan iskeedaba abuurtaanka iyo dabciga bini'aadamka iyo deegaanka iyo dhulkay la socdaan inta dadka iyo deegaanka iyo dhulku jiro aafad way soconaysaa ina maca alcusri yusra dhibaato kasta ama wanaag kasta waxaa ka dambeeya cusri dhibaato kastana waxaa ka dambeeya yusri iyo fudayl marka waxaa loo baahan yahay adigu inaad ku xisaabtantid oo aad u diyaargaroodi dhibaatooyinka deegaankaaga iyo dalkaaga u badan sida halka laga warramay waxay u badan yihiin laba qaybood mid dadsamee ah iyo mid ilaahay keeno bara saabka gobolka maroodije maxamed cilmi axmed ayaa isna dhankiisa ka warramay waxaana uu fariin u diray shacabka somaliland taasi oo ahayd in meel looga soo wada jeesto ilaalinta waxyaabaha keeni kara aafooyinka aad iyo aad baan waxa weeyaan hay-adda NAFOD ugu mahadcelinaya oo inta badan wax badan ka qabata xagga climate change ama isbedelka cimilada iyadoo waxa weeye wasaaradda deegaankuna ay iyada lafteedu dee wasaaradda waxay saaran tahay oo labadooda wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha kaleba hawlaha infrastructure ku ah waxa weeye ku mahadcelinayaa qaabka wada shaqeynta fiican taliyaha ciidanka dabdamiska axmed maxamed sawaaxili ayaa ka warramay saameynta uu ku yeeshay dabku suuqii waaheen ee magaalada hargeysa disaasterku labuu qaybsamaa waa mid de ilaahay noo keenay oo dabeele iyo dhulgariir iyo maxaa dhahdaa biyo nagu fataha iyo waxaa oo inagu aan wax ka qaban karno wax sii saawsi yar ee aafooda kale ugu dara waxa weeyaan waa mad meed waxa la yidhaahdo waa wax inagu aynu aafada sameyno weyn maxaa ka mid ah imika ruwaadii aad arkayseen oo kale marka dhirta la jaro de inaga aafooyinka sameynay oo substandard practice ba la yidhahdaa waa practice-ka xuna inagu aynu sameynayna hadhowtona aafay nagu imanayso xubno ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah oo ka soo qayb galay munaasibadda xuska caalamiga ah ee aafada ayaa iyaguna ka warramay xuska maalintan hawsha weyn ee aafada ahi waa howl u baahan kahortag intaanay dhicin waa howl u baahan diyaargarow waa howl u baahan in gurmadkeeda leh waa howl u baahan kormeerkeeda iyo dabagalkeeda iyo qiimeynteeda waa howl u baahan xogteeda in waqtiga loo baahan yahay in la helo siciidi mira giiri gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland ayaa isna dhankiisa ka warramay xuska maalinta aafada waxaan runtii aad ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad ee hay-adda NAFOD gudoomiyaha faysal cali sheekh uu iga weynaa labaatanka sane u dambeeyey anigu waa yar baan garanayaa oo mararan qaranka ku soo shaqeeyay soo halgamay mararan qaranka ku soo shaqeeyay dumarkii dhigay saacadda ugu horreeyay ka helgeliyay waddanka markii dambena 2010 sano ka hor jaamacad ka wada qalin jabinayo hormuudkii jaamacadda noo noqday intuu hay-adda shaqe ka shaqeynaya NAFOD-na anigoo saafoodan ahaa 2 sanoobaan xagga siyaasadda uu ku maqnaa 18 sano cimriga ee ka mid a waxaa ka mid ah labada saafood beled iyo baadiyo waa wada maray geed hoosta waa wada seexnay waxaana aada uga marakacayaa inuu nin rutiqiyad leh oo baahida ka turjumaa oo aan mas-uuliyiinta qaarkood rutigaad shaqeyn jirnay waxyar jeclaysan jiray gobol abadegu waxaan dirayaa faysal inuu halka baahidu taalo xoolka saaran jiray adoo runta ku mahadnaqayaa waxaan kaloo garayaa baahida taala in isaga ka weyn tahay waxaan leeyahay tala qaran laga yeesho qarankeed ha yeesho booyskaa ka bilaabano dadkaa la wacyi geliyo runtii amaguna ka golaahaa waxaan runtii rabaa inaan ballan qaadno wixii shuruuca ee ku xeran aafooyinka iyo deegaanka ayaa looga baatanaan diyaar waxaana kaloo kula gudida hawlaha guud ee golaha wakiiladu ay wadaa daraasad sidii aan dadkii u kala u dhicin meelaha suuqa gobolnimo meesha la yeelo daam state house-ka dhammaantood bal sidii loogu samayn lahaa in loo sameeyo wixii tala soo jeedinaa xukuumadda ugu berino ka golaha diyaar baan u nahay shuruuc kastana waanu runtii waan soo dhaweynaynaa gabagabadii munaasibaddaasina wax halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad wacyigelina oo ka turjumaysay sida ay bulshadu iskugu duubnaan karaan islamarkaasina ay u samaysan karaan horumarinta wax soo saarka beeraha ilaalinta deegaanka iyo sidii bulshadu ay u qabsan lahaayeen biyaha roobka xamse qurbaani warbaahinta qaranka somaliland hargeysa